السلام عليكم صاحبي الله بي ونكسن ميلك استوى الدنيا ذاك جوكتان بل صاحبي الكسر وذا عوي عيارها وحسو قادة دون اخبارات ووين او كساب سنكم الداريقة سكاتك جابيليكو والله سيخي شايو يو ارسنال او لغيابو مدو كبادن شانسان إلي حسنو يسوغا ياني جابيليكو سوالابتان هدانا إني هوري كسي بحانو يدهويدان او معناه لرابو وحن يجي دونا حالدي يقودن بأي كريبسك عيارتوغا من مانشستر سيتي من تشيلسي من وحن يجي دونا حالدي برشلون شابيو العيرين ايو iyo warar kale ku saabsan kala iibsiga ciyaartooga saaxiibey la umado subscribe kana saar ku channel ku su'aal ku jiray share iyo like tan iska dhigan saaxiibey ciyaaru jacal barnaamijka uu gaarsiina wana islaam asxaabtay meel kasta oo dunida ka joogtaan bal kamal daari gibaan igi doonaayo intan programkeena gudu galina aan u duceyno walaalahay inuu yahay dibta ka dul qaado warar ka habeenka u weynaa waxa kamida squadka jibliigu oo isniinta la sameeyo ayaa saada laga sii bixinaya waxa saada laga bixinaya kooxu qaar wasi saada لكن مرك خارس هذا شو يسأل ليلي كرتا وحلاقة يا بيت نعي كلام مران هذا واحد ويان ورحن وحوي هاي أرسنال هذا شان لسه ميرونتي هالك ما نسيت ويا هاي good news ورفي عن بويا روتي سكاتكو على سمين يا ديسمبر سنين تا يلا سمين يا وما سنين سوسع تبى سمين يا سديد يتبان كبشة أرسنال أو جمليو إيه أصاب بحذو سوقي سي يا تن يلا باكنت بليه ذي يتبى تدوه ذي يا markii ugu horeeyay Arsenal timaada wareegii 17 ka tan iyo 2017 ayaa waxa leeyahay squad hor ah adag ayaa lagu beegi doonaa hadaba waxa la sii qiyaasayaa squadkan uu dhici doono sida kan waa saadaal saadaal umuwayaan adiga qaybta sanad ugu qori karta waxaad kala ilaalisaa kooxaha kaalmaha kood ku soo baxay markaad yani squad inaysan loo team kooxaha kaalmaha kood ku soo baxay ka ilaali inaad ku beegto kooxuhu kooxaha isku ma dhacayaan أنا هذا نسي أديك سمعني صوت ليه محمد وأنا قاعد أسكت ديلا أو تواصل قصو قريسو تصار أنا وكل كوحة إيري هو هذا وكل أي نح إسكون بيج ميان كوحة كلمة كود كود قصو بعين أو يحكون بيج مكران كولات قصو بعين مرك كوحة باير ميجون أرسنال ريال مدريد ريال سوسيداد أتلتيكو مدريد دورتموند مان سيتي برشلون أي إسكون بيج ميان وريكان إسكون بيج ميان محل نمبر وان قصو بعين لكن يحكون بيج مكران كوبنهاجن بي إس في نابولي إنتر ميلان لاسيو بي إشي لبسك إيه بارتو معنى أساسي حسوق بيج مكران لكن إسكواد كجمليو قلسي هذا الله يوحنا خوكرا سيدا كان وعلي نابولي إبار مجن والسو ديبا بي إسجينا أرسنال لو ديبا يا ولك بي إسجي إذا حتى أرسنال وبيان بي إسجي لو قعب سين كولبا بي إسجي هذا بي إسجي إنكستو إن بابا نين بلاي هاي حتى عثمان خبار إيو كل مواني ما لاسي إجوغان لكن مرقات في رسل كوحدو دو وحوا البكالو ما لا يعني يكبوها ساس العقبة هو وليهين واح بيشي شيش اللي سكدي كره كل هذا بيشي هذا لقى عبسيرة يهدا مجرينه لكو سكوات واح عدك بقى كسب بحاجة ما جالس يعيار هذا هو وكا لازم لودي بدور مدريد بالله سادل نيا لبسك يروح سكوات إلما إلما كده يجا إيش هم هي بارتي اللي تك مدريد سكوت دي يجنا باب إيو وحوي أنا سهران تياني سيبيوني سهران تيا سلا هايانه كوبن هيجن إبروش دور من دواكا بي إس في إيو مانشستر سيتي إنتر ميلان إيو برشلونة يا إنتر ميلان مودو جدا السنة دويت مرة برشلونة جروب هيد ببرشلونة وتي جروب كيكو هريسي يا مركا ساسنة بنقياس يا يو يا كل مرة حويان سؤاد كسيدا يا الله سادلني إنه بعد دون روتي أرسل الله كم شري رئيسه وحويان وكوح ذا السنة كان جروب استد كجمليو جو جول ديفرنس وجو بدن هالشيء وأنا الله بي يتمن يعني يقولوا شيء دليان يقولوا شيء لما كان لقال جل كلا جل أرسنال بلاس لبيتهم بي أرسنال جوكتها مركا كوح وجو خطر تبدن ويان sidoo kale laba koox ingiriis baa jamil ku samkan ku soo haray laba koox kale oo bahareen ba oo xataa kaalmaha uu isku hareen waa man city arsenal man city waxa ku xariifsan tahay sanadkan inay jamil ugu dhan xoog ku haysto tusaale ahaan waa kooxda shudka ugu badan ee target sameysay jamil ugu sii sakan koti labo waa kooxda goolasha ugu badan jamil sanadkan dhalisay 18 gool waa kooxda iyaga iyo madrid ee wada badi dhamaan kulmada group kood oo dhan ya dibaca ugu badan ka helay waa kooxda bisish ugu badan jamil ugu sameysay waa kooxda baaska ugu badan dhameystirtay أفر بخل أف طبعاً يأفر. مدة كلا باب غاريولا أي سعد جداً بي وحساسة في إني يرو بروني سوق بتاعه عشان سنة كهر. ويل كاس لكن أنا جوا تان حلم في هالسنين اللي هين ويل كان باب غاريولا تعيار سعودي. وحبك كمان أقول ويل كحالي جور كده لي يسق وح علاقات كرعية ما نقول غوارديلا إلا شركة جرا لوجوش يا قولي رادو ويل كاس متخانو غوارديلا يوري ورب قرنا ويل. ويل كان ما هنا اللي هاد كهر عيارتي نيو كاد لعياري سن كريستال بالاس. لبكو تمي تدوبدي سو اديga ma hayn wiilka wax u sheegaysa dhays bunoon wiil yahow dhaqsi bunoon ku soo qabo maana ma sidii gol badan bay kaga dhalisay crystal palace mar gordel wiil uu sara wiilka cid u yahay laakiin inaguna ayaarta koor intii asagu mashquul gaas ku dhex jiro waan iska si waxaan wiilka waa ki gordel bunoon soo qabtay dhii soo qaban jiray bunoon soo qabtay oo baab
daxsi soo dhiijir kubada soo qabo markii shirka jeelay la tagay waxa la wadaa ma garanayso wiilkan war ma garay wiilka idinku maxad maxa war wiilka gool ku dhali baa leey runtii xalay wiilkaas waxa uu ahaa Hamilton wiilkaas ma garanayso war wiilkii laba kutub tabada kubada ku soo qabanay markaas war soo dhaqna ma garanayso salary ma garanayo yuri lixsan koor miya arinta sheegaysan ya markii loo sheegay sabir kala soo waxana la soo ka feeri واو بيرو غوارديولو يا مركز روحو دليي جول فانتاستيكا ماركو waxaa lay غوارديولا maanu ka warheenba wiilkaas inuu aha wiilku dhagaa wax uu sheegay jiray ciyaartii Crystal Palace 2017 ee uu dhii jiray wariyaha kubada si dhaqsi ku soo qabo nimankan aan boobsine ogona markay midas dhacayso isbuucaan Manchester City Crystal Palace baa la ciyaaray marka beeman uga wiilka xalay ya uu safay inuu aha wiilkii kubada soo qabo dhii jirntiyo waka imaha Bruno dhii soo qabtay waya mugtay asagu si goon u xogas wala saadleba علي المان سيتي مدريد سيسا كان وحويان والله بدا كوخود كليا اي اود كوسو بخي جامليغ سيسا كان والله بدا كوخ سنه كوسو فينالكا عياراي سنه كان اودي كوسو بخين والله بدا كوخ كليا كوسو بخاي بيرفكت ريكور اي ودو بدي دمان عيار هودا جروبكا تاريخ دا ماركا فيرسو قرنيغان ان كو جيرنو 10 كوخود ايا سمي رونتي اني ودو بديان دمان 6 عيارود اي جروبكا جامليغو 2 كو 2 دي برشلون 2 كو 10 كي ريال مدريد 10 فارتي ريال مدريد 10 سغال كي ميتشان 10 2 دي ميتشان 10 2 كو لاتكو غي اياكس labo kulaatin iyo koob labo liverpool mane iyo bayern munich labo kulaatin iyo laba saddex labo kulaatin saddex labo afar madrid ba sameysay iyo man city oo la sameysay runtii man city waxa taa kooxda labaad taariikhda ingiriiska ee wada badis dhamaan lix ciyaarood ee groupka kadib liverpool mid kale taageerayaasha kubadda cagta ku kacay ninkii andre onana ay leeyihiin manchester manta inay oiso inay jahwareerto xaaladdaas onana darsi ugu jirtay leeyinuti waxay soo bandhigeen muqaal ugu yaraan 7 daqiiqo soconaya oo ay ku soo bandhigeen si sagaan khaladaadka uu jabniyo ka sameeyay Andre Onana Manchester taas waxay keentay inay noqoto kooxdi labaad ee waa kooxdi ugu horeysa taariikhda Ingiriiska ee laba jeer kaalint ugu hooseysa gurubka ku harta ee afraad marka waxay leeyihiin Onana ayaa meeshaas dhigay kadib khaladaad waaweyn uu sameeyay ciyaarihii jabniyigu yaa oo ay ku jirtay timujan kubadiisa intuu qabtay ka baxsanaysay iyo goolashii habeenkii galastaray Ziyech waa gamaale waa ka boosbuxay salinkan waa gamaale waa ka boosbaxaysa marka waxay leeyihiin Manchester xaalkan waxa dhex dhigay leenuti master bacdaabo Andre Onana marka aad fiir ninkaas usaara oo aan mar marka qaar si isku qaad qaada garoon marka lagu jiro waxa leedahay ninkan xaaladda u tootoosa saam isku qaad qaaday wax leedahay ninkan waa umadii salaama haysa karo waa ninkaas goolkiis jawaanka looga dhalnayo waxa intaas keentay Manchester iyo Crystal iyo Newcastle inay markii uu horeys ever taariikh xun galaan oo ah labadii koox Ingiriis ku wareeyay taariikhda hal season kaalinta afraad group ku wada hara Newcastle afraad ee ka dhameystay group keda Manchester afraad ee ka dhameystay taana waa taa waxna Manchester ku sii kordhay dhaawacyada iyadoo Liverpool ay la ciyaareen todadkan xataa shii wuxuu ku jiraa dhowrka ciyaartoy ee maqnaanaya marka xaaladu saacad ugu dambeyn waxa la sheegay tan ka mustaqbalka si uu shak badan ku jiro waxana la diyaarinayaa baa leeyahay xilka loo dhiibi doono Bowter oo saacad ugu dambeeyay la sheegay inuu la kulmay xitaa waa tababare hore jirsi galab isaga xitaa inuu la kulmo madaxweynaha imaan doona in Manchester United isbuucdi soo aadan ee Sir Jim Ratcliffe wax ka gadanay tiimka ninkaas Potter ka dambeeyay la runtii marka ninkan hadii kulanka Liverpool la siir laga sii badiyo waliba ceeb ka dareey ka dhacdo jawaan ay ka dhacdo gool hadii nimanka loogu shubo ciyaarta ee hadda koor muri meshi loo raacdin u dhahay kan lagu raacdeeyo macna iyadoo aan ciyaartan la gaarin Liverpool iyo Man United ciyaar doona isbuucaan aya bilkor waxa lahayn ninkan waxa la raacdeen doonaa xilligi Mourinho la raacday dakor Mourinho Liverpool ga lafsatay kana Liverpool ba ga lafsatay doonaa laha waliba ninkan waxa ugu sii daran haddii ciyaartoodu joogi lahayn waxbay ahaan leh jawaan ciyaartay waa ka dhaawacan oo ka maqnaanay waxa ku jira show oo isna isbitaalay weyna show waa sidii Reece James oo kale Reece James hal sano ku dhushan ciyaar xirir ma ciyaarin haddana waa dhaawacmay ilaa February buu ciyaaru ka maqnaanaya kana ka darwayaan waa ninka ka maqnaa kooxda 3 bilood lix ii toban mudgoodu buu lix ciyaar ciyaaray bis kadib hadana waa dhaafay ebel buu isbuur aha jir idinka hadda show waxay iga dhigaa mooyaan aniga show aabo cimaamad leh maba aaminsanaan jirinba show berigii uu ka mid ahaan jiray ma Southampton buu ahaa isagoo canug yara waa aaminsanaa laakiin markii dambe nin buuran baa lagu eedeeyey haddana dhaawac ku darsaday idinka hadda show adduunka ku dhaqnay rabtiinba calaay xaltaa wataa laakiin Manchester saacad dambe waxa la sheegay in suuq ugu jirto weeriyaha raadin saddex weeriyan baa la xirinayaa laakiin saacad dambe waxa xoogad suugeen baa leeyahay Manchester aad u fiirinaya xaalkiisa weeriyanka Stuttgart Gracie ninkan caadi ma aha siisan kan Harry Kane amu ka gool badan yahay ninkan 16 gool amal ama 17 gool oo Bundesliga mara siisan kan oo bilow leel maro oo janaar la gaarin ninkan marka ninkan dad fiican oo la buubun waxa ku keen weeyseen Hoyland kan below kanu wan keenay igaalo wan keenay kafaani wan keenay
هبل أمكن وح وكده وح مر على وكده شيني نكان خاطر جريسي خاطر يا نك ملك سائر كسرعنا هذا نك كان بنسليه كوع درينه يا ولا بني نك بعيس كعدين جوريس فرديس إذا قد ويريان دينو نسيس كان جول بريمليج أما بهالجول لقاه يا أما لو ذو جول وابكى لكن نك كان جوان جول بنسليه كويسة ونك هاركين حتى هربوذي وهاركين كوان هاي وتم عنده هاي ور مهاركين جول أنت جرمك أيور دية تين إني باك قادر والله ولو مرد دمو هردافين كان نك كان خاطر ملك سايوا وح ملك ساي أديك سده dad la kasay ku daasheen ya marka waa ka Manchester ka bixay Hussein Sabali ruti Milan baan la doonaysay Moses Caicedo oo la weydiisay ugu dambeeyay ya kusubiris waxa jirsa ay u sheegay runtii inaanu ya jirsi aan noo dhigi karin way adkayd inaan dhiraado no musgeed macna wuxuu ku shaaciyay sababta uu u doortay jirsi uu kaga doortay Liverpool markuu kasoo tagay Brighton wuxuu leeyahay sababtu waa impossible buu jirsi noo leeyahay waas aad ugu dambeey markii Liverpool koobta barayduur nasiib ayaan leenay Ilaahay waa noo gargaaray maxaa dhacay waa ruux yar midkaas dhaawaclaha ah oo kiseeda ah ee midkaas kale dhaawacan ee labada nin ay na diiday anaga ay soo gateen buuri ya maanta intay joogan buuri jersey intay joogtaa asagoo horeyal hoggaaminaya yurbi uu ku shaqaleynaya oo waa isagu inuu qaadi kara sanadkan in ku ay wala arki kara waa wad cadiin baan ka hadlaya wuxuu yiri kuwii ku ay qaateen maanta ma buu ciyaar hadda kii saacad uu wax laamta qana waxaan rajaynayaa in banigi ugu fiicnaa inaan helo ya taas u dhawaa macna kii kan wali ma wala hayba marka waa ka marka kuwaas Ilaahay dhaafiruu ninka ka warku ween abeen ku wuxuu yahay Chelsea Arsenal warxun bay maqleen ku aadan weeriyanka la wareegi lahayn bisha January Victor Osimhen in uu Napoli joogi karo kadib markii loo soo bandhigay mushaar kordhin weyn ayaa loo soo bandhigay leeyahay waxa laga mid dhigaya taariikhda ciyaartoygi ugu mushaarka badnaa history-ga Napoli soo maray ninka way cishanaya ninka waa ninkii ka caawiyay 33 sano kadib in Napoli ku guuleystay waana Afrikaanka ugu horeeyay taariikh ku guuleystay goolalinta Serie A waa ninka todobaadka Maxamed Salah iyo Mane iyo Hakim ku soo garaacay xidignimada sanadka nin banaagisa ku dhacwayaan marka Napoli waxay rabtaa ninkan in dhaqaale fiican ka sameeyo jirsi jirro isku dayrabtay waxa la sheegay markii shirka xunqasadii uu saxiixo asan mushaar fiican baa la siinayaa wal qancinaya waxa ushiiskiis lagu buurin doonaa hadhow 110 ilo milyan macnaha 100 milyan baa hadhow lagu iibsado waa ninka sekan dhaliyay 6 gool 11 ciyaar Serie A oo uu dhaawac baa sanadkan galay way waa farri laha gool badane waa farratan sano jir labada nacba xiiseeni baa la rooti marka ninkan Lili buu kaga yimaaday nimanka Napoli ya 2020kii 66 gool ugu dhaliyay 116 ciyaarood Real buu ka caawiyay 69 milyan ku soo qaatay marka mar rabaa ninkan lacag yar inuu ku baxo saas daraadeed ninkii mushaar farabadan farta ka saarayaan waxaanay doonayaan runtii in lacag badan ay ka sameeyaan warar ka soo baxay isbeen waxay caawiyay sheegayaan Barcelona macallinkeeda Xavi waa la cirinayaa pressure ba markan saaran xataa maamulkii Barcelona way kalsooni baxeen baa leeyniga kan runtii intan kadib Xavi ma loo imaamadi karo ninkii Girona ay garaacday waxayna ahayd Girona markii ugu horeysay historiga ay Barca garaacday sidoo kale waxa garaacay Antwerp kooxda dhahay waa kooxdaas markii ugu horeysay taariikhda ay kulan jabliga ay badisayeen iyay ka badiyeen Barcelona ay ka badisay waxa la shaaf intan kadib wax laga yeeli kara ma berger wuxuu ku waalan jabhay dhigir inta qana anagu shaaf oo kalsoonahay waa taageersana had caawad oo baas waas diyan balle madaxda ugu sareysa kooxda Barcelona dhan min deco director illa ilaborte iyo gudaha masuuliyadda Barcelona marka wax weeyaan ya kalsoonidu way ka laabteen balle Hernandez kadib guldarri xal ka soo gaartay Antwerp waxay muujinaysaa Barcelona ya marba hadii Antwerp ay garaacayso ya ash inaanu jabligaan aan waxba laga filayn ya waxba inaan laga shansanayn baa la filayaayo waliba Xavi hadii guldar ka soo gaarto ciyaar isbuuc dambe Valencia haddani ka walo dhamaatay baa leeruti waliba waxa ku soo socda dhowrkan ciyaarood shan ciyaar soo hadda Valencia Almeria America oo ciyaar ku yiraahdo iska saaxiibtiin waxa isban qiyaasayay Las Palmas iyo kuwa kuwan isku bedelay iska baa Barcelona badi waa kuwaas Xavi shaqaynaa dareen markaa waa la arkayay waliba wararka Barcelona iyo Madrid ku may markaa waxay saxaafada sidoo kale Spain ay leeyihiin way ka hadleen waxay leeyihiin NF oo NF Xavi intan kadib ma loo sabri karo ay rimina pressure kan hadda ayu bilowday baa leeyruti imin ku bilowday Xavi ayriin baa ku soo socotay leeyruti markaa waa ka wax dhaama suuqa ma jooga war waa Barcelona saacadii la soo dhaafay oo Maruzari san yiri laazima Barcelona fakar karto ka war Maruzari yiri waxaan jecelahay wariinaan Barcelona ku beegmada daacadi ya u dooranayay wariyaga maxay weligeey maana la kulmin Barcelona intan tabar ah
marka khibrad ajeeb ay noqon doonto barshan raba bruzara dula ka warallaa zila wato wa ilaahi amarkii warimayo waxa hata war ku caawlay barcelona madrid iyo bayern munchen in ay bariyan dhaha ku hayaan derbi ka boodki manchester ninka raadmo mason greenwood ay manchester naqday in ay ibis xataa doonayso gatef waad wiilki dababad buu dhalnaya hada goolan fiirsanayay aanu ga saaruq lugtiisa ka baxayso ama waxaan dhigi jiray kor waan bersi kale waxba loo arki jirin uu yahay new fan bersi beriga hadda manchester uu joogno waraaxaan ugu meelaha dheer wax ka dhalnaya hataa marka hadda bariyan manchester wuxuu ku soo raacday sininkan gabar buu qufsaday kan blow iyo kan waalri waxa yeleen kan derbi ka boodkan waan dhiqeynayay kooxda laga saaro laakiin ninkan hadda bariyan manchester deesan rabin real madrid ee bayern barcelona baa indhaha kor kala socda ninkan xaalkiisa waan rabaan baa leeyahay ninkan ay la wareegaan ninku wasu muujiyay baa leeyahay runtii kooxda kubadda cagta ee gatif miyuu ka tirsay marka ninkii waa la isku haystaa leeyahay runtii manchesterna inay ibis bay diyaar tahay garisma wuxuu sheegay inaanu yurub koox kale ugu ciyaareen haduu ka tagayo atletico madrid inuu meelaha iska aadi doono carab ama america iyo mls ka wixii manchester ninka ay doonaysay inkastoo la leeyahay wiil garnaajirada wuxuu ku waalayaa cristiano ronaldo waba iska cadaabida waa ka maanta dhan zoo celebration galaya waa ninka maalood la sheegay in messi uu kala laabtay fluga inka sulaki u beeni wax asbeen weeyaan Ferdinand baashe Ferdinand wuxuu yiri ninkaan la yiraahdo Garnacho Ronaldo jecel yahay Messina taas buu kaga xanaaqi amal ayaa la yiri walaal walaalka Garnacho la yiraahdo ka soo been Ferdinand isku dirin ninkaan iyo kabtanka qaar ka raistin isku dirin walaalkay walaalkay waa dhiiqa uu gelin buur macna inka suulkan si cad u muujiyo in Ronaldo qabo laakiin saacu dambe waxa hadlay ciyaartu isku qaranka yihiin Porto Argentina Leonardo Barsi xulmad qana in badan waan ka fartarna waan ka sheekaysanay war isaga arimaha Ronaldo wiil aad u xishood badan buur runtii markan Ronaldo Arbis weydiiyay hata igama jawaabur macnaa marka waxa wayan wuur macnaa wiilku macnaa ma ku dhireen karo wiil runtii macnaa inkastoo dhor mar uu sheegay Ronaldo goodkiisa yahay wayan waka xilli Mariya uu sheegay in sida Manchester iyagu aan u hayn ayna suuqa liibs wax ka sameeyay doon January ya wuxuu leeyahay kama hinaasi Manchester laakiin Manchester bil February 8 milyan ninka soo bixiyo Philipsa January uu iibinayaan buule macnaa iska dirayaan koox kale isiinayaan marka anaga koox lacag saas u bixin karta hadana ciyaartooga diri karta mani uu leeyahay runtii waka Porto waxay ka carisay yihiin halay wixii dhacay waati hata baba iyo garsoru qaniin gaareen oo la dagaali gaareen ciyaartoygu Porto ayaa xal joojiyay banooniga ay raacaan kadib markii uu goolkooda ay weerarayaan Shakhtar calawadu baa calanka taagay garsoru wuxuu socod gal calan mudan isaas u taagay calankiisii ciyaartoygu Porto iska kala istaagay hal mid baa raacay kadib gool baa laga dhaliyay hada garsoru ciyaartu fil waa gool far baa lagu noqdo waa gool buur macna waati markii ay ciyaartoyga dhan madaxa ay yaani ka galeen garsoorkii la dagaaleen ulu mar dambiyaga Porto ay badiyaan balse waxa ka yaabinaya calankii uu taaga marka banooniga ayaantaan waa darsaday calankii calawadu taagan ayuu kubadii si socotaa Porto ciyaartoydu way ka hareen kadib goolka laga dhaliyay arseeyaha ma jirtaa la gool waa la rimicna ee hadda ma bilaynay calanka taagteen ma jirtaa la rii waa gool nabadgelyo.